gudiga qabanqaabada shirweynaha saxaafiyiinta Jubbaland ayaa shalay soo saaray war qoraal ay ku sheegayaan in dabayaaqada bishan aynu ku jirnay qaban doonaan shirweynaha ay ka soo qayb geli doonaan wariyaasha ka howlgala xarumaha warbaahineed ee deegaanada Jubbaland kaasoo socon doona muddo 3 maalin ah. Ajendaha shirka ayaa lagu sheegay in muhiimaddiisa ay tahay in saxaafiyiinta Jubbaland ay sameystaan urur loo dhan yahay kaasoo ka shaqeyn doona isku xirkooda iyo xuquuq muraadinta wariyaasha ka howlgala gudaha deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo xafiiskiisa shir jiraayad ku qabta ayaa sheegay wasaaraddiisa ay si weyn uga shaqeyn doonto isu soo dhaweynta wariyaasha kale irdhoobe ee Jubbaland, haatanna ay cayimeen waqtiga shirweynaha ay ku mideysan yihiin saxaafiyiinta Jubbaland la qabanayo. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo howlaheedu tahay inay horumariso warbaahinta Jubbaland iyo inay dardargeliso suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo taas tixraacaysa ayaan waxaan abuurnay in aan sameyno ama aan gacan ku siino ururka suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland in ay maxaa tiraahdaa ay helaan xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta Soomaaliya siiba suxufiyiinta dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Taas oo ninka suxufiga uu leeyahay xuquuq suxufinimo hadduu yahay midka dowladda u shaqeeya iyo midka madax banaanba waxay leeyihiin xuquuq, saxaafaduna waa mid madax banaan. Sidaas laadligeed annagoo arintaas tixraacayna horumarinaynana warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xuquuqda suxufiyiinta ama wariyaha dowlad u shaqeeya ama madax banaan ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland waxaan in muddo ah socday shirar iyo maxaa tira wadahadal ka dhexeeyey wariyaasha ama suxufiyiinta ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Taas aysan awal lahayn urur suxufi madax banaan ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan ka jirin. Annagoo taas ka duuleyna si aan u horumarino warbaahinta xuquuqda wariyaha ama suxufiyiinta Jubbaland ayaan waxaa in muddo ah socday shirar iyo maxaa tiraahdaa iyo wadahadal ka dhexeeyey suxufiyiinta ama wariyaasha ka howlgala Jubbaland iyadoo muddo badan wadahadallo iyo maxaa tiraahdaa iyo khilaafaad badan fara badan ay ka jirtay wariyaasha ama suxufiyiinta dhexdeeda ayaa wasaaradihii wasiiradii iga sii horreeyey waxay soo wadeen muddooyin fara badan inay dhexdhexaadiyaan wariyaasha ama suxufiyiinta ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland ha noqdo wariye ka shaqeeya TV ama raadiyo, dhammaan in ay midoobaan isla markaana ay sameystaan guddi la yiraahdo guddiga ururka suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dood dheer kadib waxaa fariisatay oo wada fadhiistay 75 wariye waxay soo saarteen guddi 6 ah, guddigaas oo ka tarjumaya in ay gogol xaar u sameeyaan shirweynaha lagu dooran doono dowlad goboleed maxaa tiraahdaa suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan fasaxnay ka wasaarad ahaan in la shaaciyo shirweynaha doorashada suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo saldhig u ah in meeshaas ay ka dhacdo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah oo sanduuq wax lagu dhigayo. Maxamed Ibraahim, Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.